wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Hinda Gani ayaa markii uu horeeyay warbaahinta wax ka weydiisay sababta shaqada looga saaray shaqaale ku meel gaarka ah ee qaar ka mid ah wasaaradaha dawladda joogay waxaana ku tilmaantay inuu arintani ka hadlayso in run ahaantii sida aad wada ogsoon tihiin qaranka Soomaaliland waa mid urdina oo aan lahayn wax soo saar xagga warshadaha iyo baasiinka midna sidoo kale waa wadan ay shacabiyadiisu dhalinyaro u badan tahay marka ugu horeysa ma wada dabooli karo baahiyaadka faraha badan ee ku baahsan dhalinyarada laakiin ka xukuumad ahaan sida uu nagu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ka go'an xukuumadan inaannu u sameyno dhalinyarada iyada shaqo abuur qaab kasta oo aanu u mari karnana aanu u marno haddii aan ka jawaabo si kooban su'aasha aad i weydiisay ee shaqaalaha run ahaantii xeerka shaqada iyo shaqaaluhu ee hay'adda shaqaaluhu waxba u qoraya tambareeri wax la yidhaahdo totally kuma jirto waxaan odhan karayaa dadkaasi waxay isugu jireen laba nooc labada nooc oo ahaa noocna soo dhaweynta in dhalinyarada loo abuuro fursado ama la dhiirigeliyo iyo nooc jeclaysi quruxda madaxtooyada inay ka shaqeeyaan wasaarado kale beddel ka soo qaatay qolyaha beddelka ku yimina waxaan leeyahay calafsada wasaaradihiinni kulli waa la wada qurxinayaa insha allah kuwa maxaan dhahday tambareeriga ana waxaan leeyahay waxaa loo mari doonaa sifo sharciga waafaqsan hay-adda shaqaalaha ayaa tahayna ka jawaabideeda mas-uulka ah iyo qaabka loo maamuli Hinda Gani hadalkeeda way sii wadatay waxaana ka warbixisay wasaaradeeda iyo howlaha kala duwan ee damacsantay inay qabato runtii maanta oo ay tahay January 13 dareenkayga iyo shucuurteyda haddaan ka warramo waa mid aad iyo aad u sareeya waxaan igu abuurayaa kalsooni naftayda ah oo muujinaysa inaan dadaalkii hore aan ugu jiray bulshadayda reer Soomaaliland mid ka sareeya aan u qabto Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.